e yso bh saliga nebiga iyo badinta warara rab osa maal inanu wararka si anuufahno iyo d qodobada arr ku saabsan yiiin soomaalia adn heega etopia heert yo soomalia iyo masr waay u muudaan in isu cunadubisku cunaduubnaantaasi dhinacyada ma aha oo keliya sida wrrk k in oroxworkwdanka somaliya la dhex geliyey in uu saasa ku ahaa doono fl waxaan rabaa ina hal arrins la fahno dalka soomaaliyed xilligan loo dooray ama dowladdeenna aima kadyaadka arimahadibada ay go'aamada arimaha dibadda ay gaaday waa halis aad yad weyn

waa <AT> sax ethopia waa sax haddii ay <AT> waddankeennii adamicii <AT> ugu dameeyey kaarkii ugu dameyy ina jeebkeeda kala soo baxday ay tii soomaali ma geydaan inaad badan haysataan badan anagu kama katanaa karno waxaanu doonayna badan inaad dinka wareejino oo aan wax idinkula yeelanno ama aaidinku darsanno adib kacbada kaga duulno ay tidi waa sax in laiska difaaco in laiska celiyo laakiinse sidee ayaa iskaga celinaysa sidee ayaad tahay inaad arintaas u wajahdo waxay u baahantahy siyaasa kharijiya iyo siyaasa dakhiliya rijiysiyaasada arimaha guduhu waa inay noqotaa tan ugu horeysa ee marka u horeysaba la bilaabo lagu saxo wa waa in marka uhoreysa ay dowlada soomaaliyeed u muuqataa dowlad wada matelaysa shacabka soomaliyada oyaa tusaale u ah madaxweynuhu waainuu tusaale u yahay madaxweyne oday soomaaliyeed oo dadkiisa oo dhan isku wadaya isla markana waa inuu tusaale fiican u u yahay waddani soomaaliyeed oo doonaya dalka inay daacad ka tahay inuu difaaco ta saddaxaadna waa in cadaalad iyo sistamkiisa ay ka muuqataa ta labaadna arintu waa in ay uim kuimaada nebi maxamed oo aad ogtihiin naxariist nabadgeya koy ilaahay subxana watacaala waxyigiisau korkaa soconay malaaigta ima arkaya sidoo kalena ilaahay wuxuu weydiisto aan aaoo laga soo celina baa lagu yiri la tasho dadkaaga kadibna markaad go'aansato ilahay tawakal hadra mar labaad soo noqo ha aarkayay ayadoo waddankenu burbursan yahay

meesha ay dagaalka kasoo gashay keliya maaha in ay masar ku xumeynayso laakinse ujeedka ugu weynad sheega xogbetoobia waxa ka dhex arkay danaheeda israil isral danaha ay etopia ka dhex aragtay waxa weye in etoobia ay noqon karto cidda keliya ee la dagaalami karta xusiyinta sidaa daraadeed

way og yihiin marnaba soomaalidu ma gaari karto heer ka la gaarsiiyey waddamada carabee qaarkood somaalidu waa dad y aragtida soomaalida laga qabo marka laga hadlayo ama la qiyaasayo adduunka marka bulshada adduunka la qiyaasayo e aad iy aad loo qiimeynayo soomaalida waxay ku jiraan ummadaha lagu tilmaamay inay aad yo aad u xubjuirooben waa sida xogta ay isla wadaagaan oo ay ka wadan ummad yni afkaartoodu ay aad yaad u ad adag tahay xagjirnimo adhinaca diintaah ay ku weyntaaba ahan sidoo kale ay kuweyntay xagjirnimaa abiilka labada xagjirnimo ayasomalida lagu tilmaama lakiinse waxay mar walba sheegaan inaysan soomalidu gaaraynin heer la adeegsado maamulaeea abulshadeeda waa laga yaabaa dad de maamulada ah oo shaksiyaada waa laga yaabaa dad maamulada oo shahsiyaada da in la adeegsado sida daraaddeed arrimaha ugu waaweyn ee arrintan ay keeni doonto ayay kamid noon doontaa sia wararku xai jira sdar warku waay seegayaan wararku waxay shegayaan marka ethopia in ay haddeerto ay dalab rasmiya ka heshay

arintaasi dalalka redalbeedku marka ugu dameysa hasi tageeriya hadeerta waa laga yaaba in maalmihi ugudabesa lagugu sheekeynaya maraykankana taageeray ingiriiska hadlay hebelbaa lacambaaryey waba kama jiran marka xaiiia dhabtaa laga hadli doono wuuu noqona dagaalkan kooxaaiawadamada carbeed aa ugu ya sbahaysiga xasuuq ba sral iyo marakanka yo

لا تلا في عن أو ضد أهلو أهلو مارتا عقلية أو عقلية أو وهايستو و مركا مركا أنا جو حياتي إن أيرو كتير نمر حالدي وقعت كا لكن سه ولي برامجية فريق ما قدنا معلومات دو إنتن كبرنا بعيد هاي جاي إلى شو في نسبة هاي تسوى جوري لوردس سياسي عصري وحنا كوي waxaa lagu diyaariyey afar qol saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sar ah loo dhisay waa guri casri ah oo loo dhammeeyey goobaha waxbarashada cibaadada jiimkii swinbuulkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan goobtu waa fars magaalaha waxaana kuu dhow cisbitaallada ugu wanaagsan iyo moolasha dalka kenya kuwa ugu mashquulka badan ee wastigeed iyo saarisanta ay ka midka yihiin hadda la xidhiir shirkadda arbangalow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga sidoo kale waxaad ku booqon kartaa xaruntooda